بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسن داوده هلكن وان نخرك وررك هدي اد كعصوبتا كامي نوقو داوداشا كخيران لغري شير غري اراده دي وخي كولتا كديبا ديغو لو وداغيا صاحيبدا دد بدعدوين كا واوين انو هلكن دي كوغو سو غودبينو هدي الوين رالو كنوقدو وخيابا دابا دونتان وخا كامي نوقون دونا جدول كا دورشدا 13 كرسي اي تا لبارا ويعيا لا شاعيي waan idii soo gudbin doonaa doorashadaasi oo kuraastii ugu dambeysay la shaaciyay deegaan doorashada Koonfur Galbeed xildhibaanada iminka markaas ku fadhiya iyo kuraastaas ayaan eegi doonaa xukuumadda Soomaaliya iyo WFP waxay ka wada hadleen arimaha abaaraha ee ka jira geeyiga Soomaaliyeed ciidanka amniga oo markaas muqaabaraad ku soo qabtay waa muqaadaraad ku soo qabtay degmada ka tirsan gobolka Banaadir waan idii soo gudbin doonaa howlgalkaas halka uu ka dhacay iyo tarkiga oo warkulul ka soo saaray oo cambaareen ah qaraxyo ka dhacay Muqdisho, Boosaaso iyo Baraawe ama uu iyo weerarkii Baraawe qodobada iyo kuwa kale ayaa daba doontaan halkan waa nuxurka wararka haddii aad ku cusubtahay ka mid noqoto wadaasha ku xiran la garee shir gari araad adigu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka iyo xogaha halkan aan ku soo gudbino aynu ku bilaawno daawade jadwalka doorashada 13 kursi oo taala Baraawe ayaa la shaaciyay waana kuraastii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed guddida hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayaa maanta jimcahan waxay shaaciyeen jadwalka doorashada 13 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Baraawe qoraal ka soo baxay guddida ayaa lagu sheegay in 12 ilaa 14 bishan la qaban doono tababarida markaasii codsiyada soo gudbinta ergooyinka iyo tababarida ergooyinka sidoo kale la diiwaan gelin doono musharaxiinta 13 kursi sidoo kale guddida ayaa waxa ay sheegeen in 16 bishan la qaban doono doorashada qaybta koowaad halka 17 marka ay taariikhdu tahayna maalinta xigta la qaban doono qaybta labaad waxaana kuraasta la dooranaya ay kala yihiin hob 187 oo uu ku fadhiyo Shariif Sheekuna Maye hob 251 oo uu ku fadhiyo Nuura Ayni Khalif Abu hob 185 oo uu dhorkiisana la soo dhaafay uu ku fadhiyay Maxamed Nuurani Bakar hob 194 oo uu ku fadhiyo Maryan Arif Qasim ama uu ku fadhiiso hob Eber 62 oo uu hadda ku fadhiyo Cali Yusuf Usmaan hob 148 oo uu ku fadhiyo ama uu ku fadhiiso Amina Hassan Ali hob 162 oo uu ku fadhiyo Cali Sheikh Abdullahi hob 256 oo dhorkiisana la soo dhaafay uu ku fadhiiso Nadiifa Aadan Isxaaqa hob 45 oo uu ku fadhiyo wasiirka petrolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed hob 47 oo uu ku fadhiyo Axmed Umar Islow hob 143 oo uu ku fadhiyo Cali Sheikh Maxamed Nuur hob 163 oo uu hadda ku fadhiyo Isaaq Maxamed Maxamuud Abo hob 145 oo uu ku fadhiyo dhorkiisana la soo dhaafay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahin Muudey maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee dhameystiray deegaan doorashada labaad kaas oo qayb ka ah heshiiskii doorashada oo Muqdisho ku gaareen golaha wada tashiga qaranka xukuumadda Soomaaliya WFP waxay ka wada hadleen arrimaha abaaraha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duran Axmed Faarax ayaa waxa uu markaasii maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa WFP ee Soomaaliya mudane Elgindir Daluum kulanka ayaa looga hadlay arrimaha abaaraha dalka ka jira iyo sidii loo fududeyn lahaa duulimaadada gargaarka sidii ay degdeg ugu gaari lahaayeen goobaha loo qorsheeyay Elkadir Daluum ayaa wasiir Duran Faarax uga mahadceliyay sida xukuumadda Soomaaliya u fududeynayso howlaha gurmadka abaaraha waxaana uu sheegay in dankooda ay ku dadaalayaan in dadka cunnada u baahan gargaarku si dhaqso ah u gaaro ugu dambeyn wasiirka gaadiidka ayaa bogaadiyay dadaalka WFP waxaana uu dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan iskuna gargaaraan ciidanka amniga ayaa muqaadaraad ku soo qabtay degmada ka tirsan gobolka Banaadir oo ay howlgallo markaas ka sameeyeen ciidanka booliska maamulka degmada Karaan ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi ku soo qabqabtay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu qariyay qaybo ka mid ah degmada Karaan
قدومي الدقمة ذكران أبشر محمود محمد يا واحد وشجعي إن لا مها أمنجا دقمة دي سايق عن تكو صار دجان من دوريال فربضن أو حسي إن لجو قريعي قريوكو يلا دقمة يا جابك له كم ده سوقة وحاو وشجعي قدومي أبشر كران إن وحيابها عن تلو قد جاي أي كم دهين حشيش عاجك جيرجانة أو يكبوهان علق يا تباك فربضن كواسي أو معمول كصاب النجاي كدي مركي لامه أم نجاي ساق بتن قدومي أبشر كران أيات المامي إن معمول كدق مذا وطلاب الشرع ذاك قاضي دونه عد كستا أو يسكت ضيدا إن المندورية هالنوعي دي سكر الدوان كوي يبسطه كران وعنا وسع عطو شجاي إن دت كاسي برت المامي سن دونان جب جبدي قدومي أبشر محمود محمد اللوجر نوجي هي أبشر كران أي شعب كوجو باقي إن الكورتجان مندوريها كلنا شقيان لا مها أمنك كورتجاسي سلمر كان وحو عيدن كأمان كبوليس كوكو أمري إن يسوق قبطان عيد كستا الله جو أمره أرين كان كران أي وجهه سيد وانهن أريمه كوجو دامن فللد كوا أمانك كوا سو أنت بدن لوس وبيجي مركاسي أريمه اللحدي ده إن أي سنجرين أما مركاسي أدو جو باهين دجمدا قيبة بدن الله يجن عصده مندوريها تاسو كينيسا إن قفكي وباهن مندوريها إيوايا إنو هوب قاطو هابو غيرا تيمين دي إيو تليفون إيو حو صدع كارو وصدعو سيدو كلي وحي عريماهان إيو مركان إيو سيدو كلي إساميان دادكو إيوغو مركاسي مندوريها استعمالا أو إيوغو مركاسي نقضا كوو حالدها سيو جها أما هو مركاسي لكل ما إيوغونا إني دعس ميان أما هو مركاسي إيو كتكري فلان قف كلي تركيغا يا وركرو الكسو ساري قرح يكاد دعي مقدشو يبو ساسو يوار براويل مركاس لغو قاداي دولاد دا تركيغا ايا سيكولو عمباريساي قرح يكاد دعي مغالوين كبو ساسو يب مقدشو يوار ركي لو اديكسيدي مدافيع دا اي المالين كور لغو ورري مغالا دا براوي ايد مركاسي عاسمد دا مامولكاسي كونفور غالبيل سوماليا قرال كسو بحي سفارة دا تركيغا اي مقدشو يا waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraaxyada iyo weerarka madaficda ee 19kii Febraayo 2022 ka kala dhacay Boosaaso Muqdisho iyo weerarka Baraawe kuwaas oo geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad markaas shacab ah Turkiga ayaa tacsiis u diray dawladda Soomaaliya iyo qoysaska markaas ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraaxyada iyo weerarkii dhacay isagoona dadka dhintay allo uga bariyay inuu naxariisto waana dadka dhaawacmay ay u rajeeyeen caafimaad degdeg ah waan si adag u cambaareynayna weeraradaasi fooshaxun ee argagixisnimo oo 19ka Febraayo ka kala dhacay magaalooyinka Baraawe Boosaaso iyo Muqdisho ee Soomaaliya waxaana tacsi u direyna shacabka iyo dawladda Soomaaliya ee walaalaha ah ayaa lagu yiri qoraalka safaarada dowladda Turkiga ayaa intaas waxa ay ku sii dartay inay sii wadi doonaan garab istaaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay halka 25 qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraaxyadii Boosaaso iyo midkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgooyska ceelgaabta ee Muqdisho halkaas oo ah goob muhiim ah oo markaasii madaxtooyada looga dhaadhaco si kasta oo xaaladda noqoto isgooyskaasi qarax uu ka dhacay ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday ergo doonaysa in doorasho Muqdisho ka dhacaysay gaar ahaan dugsiga General Kahiye oo qaybta Soomaaliland ah lala beegsaday inkastoo dawladdu aysan faahfaahin ka bixin markaasii tirada waxyeeladu haddana waxaa soo baxaya markaasii dhiilo xoogan oo dhanka Facebook si weyn looga dareemay dadyo markaasii caafimaad loo rajeyay iyo kuwa markaasii iyagu ada geeridooda la soo dhigayay halkan waa nuxurka wararka hadii aad ku cusub tahay ka mid noqo daawade bogan YouTube ka iyo markaasii bogasi Facebook ahba ee nuxurka wararka adigoo subscribe saaraya dhanka Facebook na follow gareynaya sidoo kale like saaraya share gareynaya warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan idin kugu soo gudbino ee faallooyinka wararka iyo markaasii warbixinada ku gadaaman sidoo kale qaybta hoose ee commentiga araahda waxay kula tahay noogu daabac adigoo markaasii la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka markaasii kuugu waaweyn
ee aanu idinkugu soo gudbinno barnaamij wareegyadeenna saaxiibayaal daawadayaal nabaadino.